وفتي بلارن او وركا اي مدحويناها الصومالي لان مدني احمد محمد محمود سيلانيو اي مانتا سيديرن لوغو سودوي ديغانا ذكر الدوان اكاتسان تقمدني بورما يدو ددويناها سودوينا يينا اي كاكهور تغي ديغانا كوريا عول وعاني وفتيغاني لوغو سودوي ايارا اي دا اي داقنكا اي عانكا كا اقو بلادني قلبيتك الصومالي لان قواسي او اي وركا عيين وركا قرنكا اي ناو اي قبل كاني اوضال وحانا ومدعوينا الصومالي لان وحاريكا كتشاري لما يسترك جيتك اي لما يسترين حيا دا اسرتا اي وحل سارناي جيتك اسكو حدا مقالة بورا ما ايو مقالة ديلا انتاسي كدب وحاي وفتيغاني وصوك اتمين مقالة بورا ما يحانو تقبل كاوضال ايو اصيدو كلانا نقح ديغاي جيتك اسكو حددونا مقالة بورا ما ايو مقالة حيبه دا السيلة كاسي او اي بلان قاطع حكومة دو اينا ديسي دونتو وحاني مركي اي مشاري دا سي حاريك جرك ay soo dhameeyeen kulan ballaaran ay ku qaateen waftigani warka ay madaxweynaha Soomaaliland hoolka jaamacadda Amuud halkaasii oo waftigani lagu soo dhaweeyay mar labaad ciyaaraha sayliciga waxaana ugu horeeyay halkaasii ka hadlay mas'uuliyiinta hay'adda asada oo warka ay gudoomiyaha hay'addaasi Mudane Cabdullaahi Haaji Ciise waxaana qaar kood hadalladooda ka mid ah هرمانتا عالم مشهور من هرمانه كل جاي كمرضى أولا sidoo kale waxa iyaguna halkaasii ka hadlay Sudan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawan oo ku hadlay afka salaadiinta gobolada galbeedka Soomaaliland iyo Professor Suleiman Ahmed Guuleed waxana hadalladooda ka mid ah meerka magaalada Boorama iyo kusimaha gudoomiyaha gobolka Awdal oo iyaguna halkaasii ka hadlay ayaa waxa ay soo dhaweeyeen dadaalka ay wado xukuumadda Soomaaliland waxaan ka cadeynayaa maalintii ugu horeysay ee dhagaxa dhiga 4 kilometer mudane madaxweyne halka ku jiray xambal baa taalay oo la saxaa toddobaad dhigaas ku noqonayaa sidii ugu horeeyay laakiin waxaan qaciyada aqoon ku lahaa oo aad soo shaqaysay wadacay sabar iyo sabar waxaan ku leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu xalay xilka saddex sanoyinba horumarka uu qabtay maalintaas sanadii barbaad horay weli wadii jirtaa sidoo kale waxa iyaguna halkaasii ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliland waxana hadalladooda ka mid ah farxad weyn bay noo tahay saaxiibka waxaan salaamay halkeena ugu mahadcelinayno sida wanaagsan ee dadka uu soo dhaweeyeen maanta madaxweynahooda haddii ay tahay sida uu dhexmarinay magaalada anigu wax badan baan booro ku soo noqday لكن ساعات وقع في سماح الكورة ووفى حتى بالنية كان إنسان ثم إني أشرفت عليه أشياء تخوت منك
gabadhi waxa halkaas ka hadlay madaxweynaha Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxana uu ka marqaati ka ay dadaalka ay ku talaabsadeen hay'adda asarda waxana hadaladiisa kamid ah وحنا كاسي داب كيدي اي حنيت اوغو ديقدي فنانة دوين اي صوماليات رون حدي سبن ونقون اي سقفكي ووري اي داب كو بيئي جيد كهاد الله بلابي دونو وحنا حسيد مدان ان شهادوين لغو دونسي اي قار كميدا شخصيات كي اوغو فرفرعونا اي كا قيب قاتاي خرومار كا اي بسمها جيد كا اسكو عراد ديلا اي بورما كواسي او اي اوغامين ايين شركة داب شير غروب اي شركة تيلسوم سيكاستباها اغاتي مساري دان iyo maanta xadiga ka jaray madaxweynaha Soomaaliland isla markaasina qaar kale u dhagax dhigay ayaa waxa ay noqdeen kuwa ay soo dhaweeyeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama iyadoo arintaasina ay markhaati ka noqonayso soo dhaweyntani maanta ay u sameeyeen shacabka ku dhaqan magaalada Boorama oo iyagu tugnaa hareeraha wadooyinka ku yaala magaalada Maxamed Cabdullaahi Dabshid atayb.com magaalada Boorama